السلام عليكم وبرنامج كينيا عن كد يارنا جامعة ودن كان يواندا ما انتو حجوغنا جامعة كمبالا يونيورسيتي الدير كبنان كوايو وجامعة الكاس نو هوستيلسك جامعة ان شاء الله جامعة ما انتا وحن كسو دو بدون يعني حقوق بغن دون تان والبحين هذا في عن aan yani markaas ardayda inta ugu muhiimsan ay rabaan inay ku ogaadaan hada blogan wa administration blog sa gate ka arkayseen xafiisada jaamacadda ku yaalo oo kala duwan in data diniska interception ko markii la soo galay jaamacadda iyo dhammaan data hay admission office ka main hall ka xafiisada jaamacadda ayaa ku yaalan meeshan Ardaya iftinka, ana barna akhriskia khunta, anu qadano. Ardaya iftinka, ana barna akhriskia khunta. Runtii jaamacadda waxay ku taalaa meel strategic ah, meel aad u qurux badan. Waxay ku taalaa Lake Victoria, PHK Wanda, waxay ku taalaa. Soo gadaal ayaa ayana. qabantana insha Allah dhinacaad waxa waa computerka dhinaca computerka jaamacadda niga qolalka maalinkaas way iska xirnaayeen dean of school way iska xirnaayeen wax jooga ma lahan inada waxa soo gelin dhinaca computerka ardayda isticmaalaan hadii ardaykum bubaada inuu isticmaalo computerka maan karaa inuu isticmaali karaa sidoo kale tan ardayda barata computer science iyo wixii la xiriira computerka sidoo kale ayagana halkan ay ku bartaan inta waa qolalkii oo meesha aad ku jirno waa in aad waa library-ga jaamacadda runtii library-ga jaamacadda masha Allah library weyn waaye waxa yaalaan buugaagta dhan ayaa habaysan oo waliba koos u habaysan adalin aan religion kala to buugaagta maybe any book bayalo because wadankan qoomiyad kasta dadka islaam waan islaam him it kasta so maybe buugta yaalo halka saxan ka muuqda marka history qofka marka wuxuu rabaa kooska marka asaga qoseyso oo intuu yimaado oo buugta meesha yaalaan ka qaataan buugga akhrisanaya ardaya iftiinka ana barna akhriskii akhunta anu qaadano Ardaya iftinka, ana barna akhriskia khunta, anu qadano. Edeb lahanu asharkina ka atkano. Aqbalo ma'aliminta walidkina ateno. Edeb lahanu asharkina ka atkano. Mims harda barnaamijyada oo diyaarin waxa way ardayda u ogaada in kooska markaas uu rabo iyo qiimaha markaas uu kooskaas yahay in ardi ogaado information buuxda uu ka helaa kadibna maadaama ardiga wadankan uu joogin oo inuu isbarbar dhigaa markaas jaamacadda isaga markaas anfacaysa uu ka bixi karo una ka heli karo kooska uu markaas u baranayo inuu ka bartaa umbay tahay muhiimadda ardayda waayo marka su'aalaha ugu badan ee soo weydiinaya waxaa waaye kooskaas ma laga helaa jaamacadda iyo sidoo kale qarashkaas maxaa weeyo oo kooska marka si ay waan u helnay xogtaas oo muhiim ah yacni u ah ardayda waxay noqotay markii inaan soo diyaarinaa oonan dhiga waayeen muuqaal kasta oo jaamacadaha markaas ka duubayo in isagana insha Allah intaa ku dhex arkaysiin waana ka helaysaan maxay haydato markaas dhammaan koosaska ay bixiso jaamacadda xilliyada ay qabato iyo qarashka markaas ku baxayo kan waxay kaga muuqda dhammaan koosaska ee jaamacadda bixiso koosaska hoose ku xusan yihiin sidoo ah degreega haday tahay degree haday tahay diploma iyo certificate lacagana baa semester ayaa loo bixiyaa lacagaha meesha aad ka arkaysaan waa lacagii waan dhashidin jaamacaddan waxay jaamacaddii kale uga duwan tahay jaamacaddii kale ardayda dollar ay ku bixiyaan sida jaamacadda IU aan kasoo diyaariyay jaamacadaha intooda badan oo kaleeto ardayda wadanka u dhalan international-ka waxay ku bixiyaan door laakiin lacagta ay muuqato waa lacag oo ah Ugandan shilling qaybtan waa qaybta master-ka semester kasta ayaa sida u bixiyaan soo qofka master rabana
halkan ayuu ku arki karaa qofkii robaaj kooska roona ka soo yakoodaan karaa ka arki karaa halka markaa meesha ay sheegay oo ah Lake Victoria sidoo kale tana waa meesha klaaska ardayda ku qaataan kistiindooyinka inuu sida ardayda fadhiistaan admissions gabadha si fadhido halka ay klaas ku qaataan banaankan dan tindooyin waaye oo wada classes hadda qaybta hadda ka nimaanay marka maasha Allah biyaha waa isaariin iyo klaaska yani miis niceeba ka kasoo bixi karo Ogoba aleliyo ado harjifay dhaxan harad hala sajoge Ogoba aleliyo ado harjifay dhaxan harad hala sajoge Habeen kamaalin socod ka hilo iri cadaadi ugay garebti Habeen kamaalin socod ka hilo iri cadaadi ugay garebti Nafsi gahisha edda kula halelo Ogto yuwanagi waka kalaisi kula hortoge Nafsi gahisha edda kula halelo Unno yuwanagi waka kalaisi Rob ayana uwe maadhi Antamesham brahada kuruwe jamaha dwae waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaa in like sida kale aad gaarsan dad wala kale jecel inay wax ku ogaadaan jaamacadaha wadanka Uganda muqaalka xiga iyo jaamacadda xigta inta kulmayno assalaamu alaykum ardaya ya qonto wasidi ilays wasidaar urtiyo oqto wa barkee